السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوانا إساء إذي الكيم با ميلك استواد جوكتان كسور دوادا مركلا يوميد كميدا برامشة دينا نذار شو ما انتا وا اسنين تاريق دونا واكوبيو صدن كبشة لوليو سند كالاباكون يسدح يالاباتن برامش كان واكي وقوه الرئي برامشة دا إنو ما انتا إذن كوكو ترقلني وضبضا إنو برامش كا إذن كوكوه إنو حكميدا كون يشن بقول أو أسكري أو فرنسيسا يكون يبقل أسكري أمريكنا يكون كله أورهير قربيدا أي الشيء يا إن حالات خطر أي شوفه صارتي يدو لقبق يو تاغير ياشا روش هو إن عكت مريان عيدا مداس دقنين علوس أو إيمانيا فرنسيسكا وكدقيا مريكنكا وهنجبي يو روشكا أو يسقونا سيهو سيلي لي هاي هولها ووضا عدوا سيدي واحو جران حقيسي واحا كان كدعيان محاسي سوكر لي أو عبسيدا كيني إن عيدا انتا لايك خطر اينا لشو دا سوفو تسارتو هدوا برامشكا اياتكو اوغان دون تار لمان معلومات كاس اوغان ماان تناوا اسنين برامشكونا واكي اوغوه ريي سفاري رميد واحا يكا عاونا يساينا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa imika wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxa kamida Kenya Somalia Uganda Djibouti Ethiopia Sudan South Sudan Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online kulanti wanaagsan qiyaartana daawanaysay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mid kamid ah barnaamijyadeena aan idin kugu talagalnay maanta oo isniina hadaba barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc aad xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta waxaa qabsaday warar la leeyahay waxa khatar ay soo food saartay ciidamo Mareykanka iyo kuwo Faransiisa hadaba ciidanka Mareykanka ee khatartu ay soo food saartay iyo kuwo Faransiiska ah halkay joogaan sida aad la socotaan dhawaan waxa afgambi uu ka dhacay waddanka Niger Niger wuxuu ku yaalaa wadamada Afrika ayuu ku yaalaa qaarada Afrika ayuu ku yaalaa madaxweyne la soo doortay oo jira Mohamed Bazoum ayaa xilki laga qaaday waxa xilka la wareegay militaryga waddankaas waxay markiiba bilaabeen inay la diriraan Faransiiska iyo reer galbeedka ciidamadoodii joogay gudaha waddanka Niger hadaba buuq fara badan baa dhacay dadku waxay isweydiinayaan waddanka la yiraahdo Niger inuu afgambi ka dhacay oo Afrika ku yaalo waan maqalnaa laakiin maxaa geeyay meesha Mareykan iyo Faransiis iyo waxa kan maxaa geeyay meesha dadka qaar waxa laga yaabaa inay la socdaan oo og yihiin in ciidamada Faransiisku ay halka joogeen oo Faransiisku u gumaysan jiray oo hadda ay doonayaan inay Faransiiska iska ayriyaan marka warka waxa soo celinaya markale maxaa hadana keenay nimankan Mareykanka meesha hadaba aan idin tuso warbixinada laga qoray sheekadan khatarta ah ee ka soo socota Niger waatay sida uu qoray saxufiga weyn ee u shaqeeya Al Jazeera isagu aad marka arimaha Afrika ugu takhasusay warbixin uu qoray wuxuu leeyahay xaaladda kun iyo shan boqol oo askari oo Faransiisa iyo kun iyo boqol askari oo Mareykanka oo iyagu markaa saldhigyo ku yaala waddanka Niger ku sugnaa ayaa xaaladoodu hadda aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto cabsi fara badan ayaa arrintaa ka imaanaysa kadib markii kooxda afgambiga waddanka Niger ee militariga ay joojiyeen uraniumkii waddankooda laga qaadi jiray ee la geyn jiray waddanka Faransiiska Faransiiska korontadiisa waxa laga dhaliyo waxay ku tiirsanayd 75% kiiba uraniumka Niger ka yimaada arintan marka Faransa dhaawac weyn bay ku noqonaysaa waatay marka waxa leeyahay waxa jira waxyaabo guud iyo waxyaabo hoos jira marka Mareykan kirigiis ma jooga maya Mareykan Jarmal waxa dhan meesha way degeen sababta Niger loo dul degay marka waa aragnay waxay tahay uranium ay haystaa uraniumka waxa laga sameeyaa nuclearka haduu yahay mid koronto laga dhaliyo haduu yahay mid hub laga sameeyo waxa dhan uraniumkaas ay ilaahay ku manaystay waddanka la yiraahdo Niger waa waddan afrikaana oo muslim ah oo dadkiisu muslim ay u badan yihiin marka
سلبية مرك قلول با مال يورانيوم أي كه شيء سلبية كسم أي ست عادي تسو سلبية ذا أي دقيهين واتاي سدا أصورك كأركيسان على مدى وضد مدى سلبية ذا كله نيجر أي هل كان لغوصو بندقي مريكن كا وحود دقي هاي مقالة عاصمة دا هاي ميامي نيامي أساق إيو كوح جرملا إيو سلبية كله أو فرانسيسكو وكله هاي عاصمة دي دقيهين magaalooyin kale waxay degan yihiin Mareykanka magaalo leeyahay Zindar magaalo leeyahay Agostas magaalo leeyahay Angolas waxay isla degan yihiin Faransiiska sida arkaysan marka sawirada magaalo leeyahay Doko waxa degan Mareykanka Faransiiska wuxuu degan yahay magaalada Libya u dhow ee leeyahay Madama waxa soo dhan marka saldhigeer galbeedku halka ka sameysteen saldhigyada marka ciidamadii halka joogay waxa lagu qiyaasayaa 1500 askari Mareykan iyo 1500 Faransiis inta kale xisaabtoodu lama sheegin Jarmalka deemaal yar uu ka joogay marka waxa halka la isugu tagay wadanka in la dhacaal raba waada uraniumka wadankaas uu leeyahay baa xoog in lagu qaatan raba marka waa la iskaga habsaday waa la iska dhuuqi jiray nimankan militaryga marka afgambiga sameeyay uraniumkeena hana loo daayay taagin nimanka kan marka yaa gadaal ka riixa yaa daba socda nimanka kan ayay tuso dadka mudaharaad ka sameynaya waxay weerar ku qaadeen safaaradda weyn ee Faransiiska ku leeyahay caasimadda Niamey waxay markaa gubayaan meel kasta waxay burburinayaan xarunta waxayna calanka Ruushka ka taageen safaaradda Faransiiska dushiisa waxay soo kale dhalinyarada mudaharaadka sameeyaynaysay ku soo labisteen calanka Ruushka ku soo labisteen dhamaantood marka waxay sheegayaan in reer galbeedku ay toogan yihiin oo ay dhacayaan Ruushku uu marka u fiican yahay uraniumkoodana iyagu ay u madax banaanayaan Ruushkana ay marka ilaalo weydiisanayaan oo marka uraniumkooda la iska dhuuqayo iyagu ay marka ilaashanayaan Ruushkana uu sheegay inuu uranium ka rabin oo isagu nuclear iyo wax kasta ay u dhoban yihiin wax kasta oo haysto mucida marka waa la iskaada marka cabsida marka maxaa keenay cabsida marka laga qabo ciidamada Mareykanka iyo kuwa maaratay Faransiiska inay khatar galaan ee Niger ku sugan waxaa laga baqayaa dadka mudaharaadka sameeyay ee isu soo baxay soo ma taageersana Ruushka ciidamada Faras ee Nigerna oo hadda afgembiga wadanka ku qabsadayna soo Ruushka ma taageersana nimanka kan marka reer galbeedka ay halka jooga ciidamadoodu ay kooban yihiin haddii isku dhac bilowdo cagta la marinaya haddaan laga soo gaarin marka maxay sameynayaan Mareykanka marka muxuu sameeyay wadamada Afrika galbeed la yiraahdo ee dariska la ah wadankan muxuu ahaa Niger ee ku wareegsan Niger ayadu bad ma leh waa wadan wadamo ku wareegsan asagana marka wadamadii ku wareegsanaa baa waxaa la leeyahay go'aan ay gaareen qodobay soo saareen ayay tuso qodobada ay soo saareen waxa ugu muhiimsan ay kula hadlayaan madaxda afgambiga waxay leeyihiin qodobka koowaad waxay leeyihiin in la xannibo dhammaan lacagaha bankiyada wadamadaas yaala ay leedahay Niger si aysan nimanka militariga u isticmaalin labo in la xiro si ku meel gaar ah xuduudda bariga ah iyo midda cirka ah ee ay Niger la wadaagto wadamada kale macnaha go'doon caaliya ay saareynaa way waxaana loo qabtay muddo isbuuc ah inay ku soo celiyaan dawladdii sharciga ahayd ee macnaha dabadhilifka ahayd ee Faransiiska iska siinaysay wuxuu rabo iyo waxa kan iska dhuuqayeen waay macnaha meesha sala isticmaalaa marka haddii marka ay musbuucaas ku fulin waayaan waxaa la sameyn doonaa military ahaan ayay dowladaha u soo geli doonaan waa la isticmaalaa marka qodobka shanaad marka waxa leeyahay kulan degdeg ah waxa isugu iman doona madaxda ciidamada wadamadan xubnaha ka ah ururkan dariska la ah wadamada dariska la ah wadanka Niger Nigeria iyo Burkina Faso iyo kuwaas ka mid ah marka xaalku marka halkaas u maraa wadamadii Afrika waa soo jeesteen Faransiis iska gumaysan jiray reer galbeedku wuxuuda hantidooda iska dhuuqi jireen ma jirto wadanka Maliya ugu dambeeyay Faransa waa iska soo cayriyeen
وضن كستوى سوء عيري مالها وحد كوحري وحاكم إذا هيد نيجر تان إيو مالك هلوير إنتي كلانا والاقا سي سفينيا حالة دو مركا وحنتها مركا وحالة يابلي وربحنتا وقرى يو سحوفيق ليرا أحمد منصور وحليهاي تطبعاتن إيه شام بغولكي با يوراني يمكا كورنتادا لغادا ليو ودكا فرانسيسكا نيجر وكي مادا مركا فرنسا وي نفتي أغنيقي ساسوما مدحوينا فرانسيسكا وحليا وا إن لسوعليا مدحوينيه شرعيقا هاوا بنتي الشرعي مميقانا شرعي مقرو لكن وحليا هاي مدحوينيها عان دانتكالا هاينو يوراني يمكا إسكا كان سينجري باها لسوعلينا نمكنا وحيرا ديم ميشو أسعودية قاناني قواني سو سارين سالي قلن كي دنبا أحد وحيرا دين وح يوراني يمليرا دو ودكار أكاق على كرتو مجرد هدي أد سو أدنا ودكن دقالا نور دحاي شعب كي مركا وحي تاغير فيري شعب كا ودن كا نيجر وحال يسلها دولة دا أمي تاغيران أفقن بيغة ديدا ما ديدي كران نمكا ملتريغا وحي ليهين شعب كيا تاغير مركا ملتري ودن كودي إن لو بدباديو هانتدا إلا هيسي يورانيوم كا إلا اسكبلي لغيسان يو إلا قالو دن أتمد ماش إلا قاتان إن مركا نمكا كان أي رهدي وإذي علينينا شعب كي دانا تاغير marka shacabkii iyo militarigii oo wada socda maxay ka qaadi karaan faransiis may marka ruushna nimankii oo muxuu ahaa mali oo daris la ah xuduuda niger faransiis iyo ruusha jooga halkan ruusha jooga nimankan fagner leeyahay afrika u qaabilsan ayaa meel walba jooga calanka ruushka iyaguna qaateen marka waxa la la yaaban yahay ruush oo meesha iska jooga si afrikaanku ay u rabaan maxay su'aal waa mugti wadamadii gumaysan jiray faransiis wadamada asaa gumaysan jiray asaga wadamadiisa ahaayeen waa laga soo ceyrinayaa wada kasta oo soo carara faransa waa laga soo saaraa ruusha rabnaa ilaa ruush marka muxuu leeyahay dadku wuxuu u sheegaa qeyraadkiina ma rabnaa anaga qeyraadkiina iyo wixii adiga u madax banaan anaga danka ma lihiin uranium kan iyo waxa kan iyo shidaalkan iyo anaga shidaalna waa haysanaa gaasna waa haysanaa uraniumna waa haysanaa وانا صح روشكا ودمادا وقبضاني سوسا رشدالك يا غاس كو كجرا عفو يورو ورن غاس كساقا وقيمي مركا نبا كان وحلي مركا هنتدين الاشاد انا يماشن هولو كلا يا سياسات كلا يا وحا اذي كتاقيرينا هوشو ساسوريس مركا حالدو هالكاسي مره سفارة دي فرانسيسكا فرانسيسكو حلي هاي وان ملتريو اي الاليان ايدا كان انا نبعت اللوغيشن iyo diblomaasiyiinteen ana in degdeg madaxweynihii cararay loo soo celiyaa nimankan maamulka war jiraa maraykanna waa aamusan waa cambaareeyey nimankan ECOWASoo wataa isaga ECOWASoo la yidhaahdaa nimankan maaragtay gruubka ah oo wadamada dariska la ah wadanka Niger ee hadda 7 bari u qabtay military aan ku galaynaa leh asaa gadaal ka taagan marka isagu inuu nimankan hadda jooga iyo shacabkii markay kaceen oo arkay xogaa dib u soo dhigay sida Faransiisku kala banaankii suma soo dhigeen meel ay xaaladu aadi doonto lama yaqaan marka xaalka marka halkaas u mara marka wadanka Niger aan maqleysaan waa la afkin biyo waa saas saasa la isugu haystaa marka saas wala socda xaalku marka waa halkaas fadlan wixii aragtay iyo fakar ka qabtaan arimahan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina aad bay muhiim noo yihiin intaadan ka bixin barnaamijka like saar oo share garee haddaad nagu cusub tahay subscribe saar youtube ka haddaad ku cusub tahay facebook ana follow garee inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda diyaar la idmo iyo barnaamijyo kale sida iyo nabadgelyo.